marka caabudoodan oo kale marka imka halkan ay dareegto waynu sii socon doonaaye waxa weyn waa adiga arkay waa dhulka jeexjeexyada ahaa ninka jeexjeexan ku galaa laamigiina waa kan naga dambeeya iyad arkaysid marka waxa weyn muhiim bay u ahayd halkan deegaan ahaana waxa weyn dadkan deganaa ayaa la bislimi waxa weeyaan markii la tallaabay ama SLMT Maxamed Cali u tallowday anigu halkan ka tallaabay waynu tegi doonaa waxa weyn Arabsiyo waana meelihii laga sameeyey guutada la yaraa Tanaad baa degareed Ibraahim Koodbuur baa ku jira nin maydhan la ilaah baa jiray halkaa waynu kaga sheekayn doonaa guriga Gabaxiyo beertii iyo meelihii kale lagu gabanayay marka haddaan meel kofar aynan u lahayn magaalo ma tegi kartid iminka wuxuu matalay inagoo kale u baahan meel aynu ku sheekaysano waxaaduna sawaniyo guri hebel aynu ku sheekaysano meel caadi ah gurigan Gabax iyo beertan Gabaxna saasoo kale ahaan marka focuska waxa loo saaray intii hore lama saari karin laakiin markii la yiri aadanshiina wuu tallaabay Gabaxna wuu tallaabay anna aan tallaabay marka waxa uu waa eeryadoodii weyn waa deegaankii halka laga hadlayo halkaasi loo baaray marka waxa weyn deegaankii xiriir bay la leeyihiin waan markiiba babisa u dhacday oo dee waa dhulkan aad arkaysid qof deegaankiisi garanaya dee lagama saari karo marka sababahaasaa keenayay inay meelahani muhiim inoo noqdaan halkani waa adiga arkayo laamigii uu dhinaca ugu jiraa waa dhul lagu gaban karo waa dhul la joogi karo waa dhul istabataxan ah marka waxa weeyaan sababta ay istaraatiijiga u tahayna dee waa taa weeyaan oo markastaba dee dhagar qaba dhulka u dhaqaaqaya qofkan wax sameeyay dhulka u dhaqaaqaya wuxuu oranaya talaab ma halkan lagaa soo geli doonaa halkee lagaaga iman doonaa ma garan karo meel lagaga iman karo marka caabuda waxa ku xigay kale markii xitaa dambe ee dadku baxayeen ee dadka la leeynayay wax weyn waa meelaha ka soo baxeen markii dambe halkan loo geli jiray sida aad sheegtay dubada caabuduuda sheegaysay wax weyn lama mari jirin galbeed iyo bari dee waxa la deganaa xaggaa Sheikh Moorle ciya waxa la deganaa dabooloq iyo ha ayaa saldhigahayd saldhigan dabooloq ba laga iman jiray intii si jirta oo galaysa imka fahmaysa meelaha kalena wax laga yaabay inay ka fogaan karto dad baa oranaya bitalniyo maxaa loo maxaa sababtu waa maxay waxa weyn imka markuu qofku joogo aan ka dagaalamaynay bariga shishe waxa weyn gaashaamo iyo burco imbis isu jiraan waa dhul fog weeyaan oo dhistan isfog aan isku dhaweyn marka waxa weyn imisa u dhaxeeya imka halkan waxa weeyaan dilka iyo dhaawaca iyo waxa waxa loogu geysanaya si dhib yar baa loogu soo gudbi karaa sababta xoogga halkan u saaraysa waxa weyn waa halkaa